soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media. Fadlan hadii aan ku cusubtay subscribe saarkan beelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiisa qodobba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah siyaasi Salaad Cali Jeelle oo si kulul ugu jawaabay madaxa xisbiyada qaran Xasan Sheikh Maxamuud iyo raggii soo hanjabay, isla markaasina weerar xooggan ku qaaday Salaad Cali Jeelle oo aan waxba u reymanin mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo u waramay warbaahinta gudaha ayaa si kulul ugu jawaabay hoggaanka madaxa xisbiyada qaran oo dhowaan eedeymo culus u jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala ahaayeen Xasan Sheikh Maxamuud xildhibaan cusub leh iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Musharax siyaasi Salaad Cali Jeelle oo lagu tiriyo siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo aadna ugu dhow xilna ka haya isla markaasina bannaanka ka difaaca dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxa xisbiga qaran ay iska horkeenayaan ummadda Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay isla markaasina ay marada ka dhacday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hoggaanka madaxa ay doonayaan in xilligaani la galo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh isla markaasina ay u turaynin shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray madaxa xisbiyada qaran ee ahaa inay dhisayaan dowlad gaar ah haddii aysan dowladdu ka shaqaynin arrimaha doorashooyinka iyo deganaanshaha dalka. Waxa uu yiri inaad colaad ugu baaqdo inay dadku kala tagaan oo ay isfargaran waayaan inaad dhiiro geliso runtii waa arrin aad loogu xumaado, ayuu yiri Salaad Cali Jeelle. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay hadalladaasi iyo digniinta aan loo meel dayin ee ka dhalan karta cawaaqib xumo loona baahan yahay in laga fogaado arrintaasi, asigoona mar kale hanjawaad hawada usii marsiiya una jawaabaya xisbiga madaxa qaran. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan hoggaanka madaxa xisbiyada qaran ay si adag uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021, iyaga oo si gaar ahi kelitalisnimo ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo. xisbiga madaxa qaran ayaa waxaa ku midaysan ilaa dhowr xisbi oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa arrimahaasi dheg dhalax u siinin, isla markaasina hawshiisa iska sii wato. Dhinaca kale, xogtii ugu dambeysay xubno dheeri ah oo kusoo biiray shirka Farmaajo madaxda maamul goboleeda dalka, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa nafta u yaabay una yeertay saaxiibadiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya shirka Filla Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka ayaa sheegaya inay kusoo biireen xubno kale oo dheeri ahay. Wararka ayaa sheegaya in shirka oo xalay dib u bilowday ay kusoo biireen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, intaba ay gacan saare leeyihiin ama ay daba taagan yihiin madaxweyne Farmaajo. Kusoo biirista Mahdi ayaa la sheegayaa inuu ujeedku yahay inuu shirka ku metelo beelaha dega gobollada waqooyi oo aan lahayn maamul goboleed shirka u fariista, balse ma cadda sababta uu Mursal ugu soo biiray. Wararka qaar ayaa sheegaya in kusoo biirista Mursal ay muhiim tahay sababtoo ah heshiis kasta oo la gaaro waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, sidaasi daraaddeedna waxaa laga fursan waayey in Mursal uu talo ku yeesho qodobada lagu heshiiyo isla markaasina uu geeyo baarlamaanka, sidaasina lagu saxiixo. Ku biirista Mursal iyo Mahdi ayaa sidoo kale taageero siin karta madaxweynaha Soomaaliya xilli ay u muuqato in inta badan madaxda maamul goboleedada ay isku aragti ka noqdeen qodobada ugu xooggan ee la isku hayo. Wararka ayaa sheegaya in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codeynaysa, in meesha laga saaro hannaanka xisbiyada, iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo, taas oo loola jeedo tusaale ahaan Jubbaland ay ku qabato hal magaalo, Kismaayo, Hirshabeelle, Jowhar ay ku qabato. Dhammaan qodobadani ayaa u muuqda kuwa hal ujeedo laga leeyahay oo ah in maamul goboleedyada ay doonayaan inay kaalin muuqda ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo. madaxweyne Farmaajana taas ayuu difaac kaga jiraa, waxa uu doonayaa xildhibaane asiga hadhow u codayn doono in uu kasoo saarto halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah isugu yeertay ganacsatada iyo milkiilayaal kale oo ku saabsan ganacsiga, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siyaasiyaha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kale ayaa kulan la qaatay ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan wakiilo ka kala socday shirkadaha bixiya adeegyada kanaalada telefishinada, kuwaasi oo ay kala hadleen inay ka qayb qaataan sare u qaadista dakhliga. Kulankaasi ayaa looga hadlaya xoojinta iyo sare u qaadinta dakhliga gudaha dalka. waxa aan maanta shir muhiim ah la yeelanay qaar ka mid ahi ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bixiya adeega TV-yada kaybalka janaalka. waxa aan diiradda saarnay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sare u qaadista dakhliga gudaha dalka kasoo xarooda, ayuu yiri wasiir Beyle oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loogu soo kaban lahaa saameynta dhaqaalaha ee xanuunka caabuqa 19 ku reebay, isla markaasina dhaqaalihii oo aad u burburay adduunka.
xog xasaasiya sir hoose waa ra'yi cumar finish oo ku soo haray taageerada madaxweyne farmaajo afarta qodob ee wax laga bedelaya isla markaasina madaxda maamul goboleedyada kale ayaa isku meel noqday hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo macquul ay tahay in uu meel cidla ah kusoo dhaco heshiiska doorashooyinka qaranka kadib maalmo badan oo si adag looga doodayay heshiiska doorashada dhuusamo reeb saddex iyo sida xal looga gaari lahaa doorashooyinka guud oo la isku raacsan yahay ayaa waxaa hakad galay shirka muqdisho ee madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka maalmahan ugu socday magaalada muqdisho isla markaasina la doonayay doorasho heshiis lagu yahay in halkaasi laga soo saaro xogta la helay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu keli ku noqonayo heshiiska dhuusamareeb saddex markii ay in wax laga bedelo soo jeediyeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana keliya taageeray heshiiska ku haray madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo u muuqda in ay weli qodobada qaar ku dhegan yihiin isla markaasina madaxweyne farmaajo ay la dhinac yihiin hase ahaatee qoorqoor lafta gareen madoobe iyo dani ayaa isku raacay in wax badan halkaasi laga bedelo kadib maalmo si adag looga doodayay heshiiska doorashooyinka dhuusamo reeb saddex iyo sida xal looga gaari doono doorashada guud ee la isku raacsan yahay ayaa waxaa hakad galay labadii beri oo ugu dambeysay in arrintaasi laysku fahmo hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa isku dhinac noqday isla markaasina kasoo horjeestay madaxweyne farmaajo waare iyo guddoomiye cumar finish xogta ay calansida heshay ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu keli ku noqday heshiiska dhuusamareeb saddex markii in wax laga bedelo soo jeediyeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana keliya taageeray heshiiskaasi ku haray ama si xoog u taageeray madaxweynaha maxamed cabdi waare oo hirshabeelle ah iyo guddoomiyaha gobolka banaadir haddaba ilaa afar qodob ayaa laysku hayaa isla markaasina madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay isku raaceen kow maamulka doorashada aysan ku keli noqon guddiga doorashooyinka qaranka ay qayb ka noqdaan guddiyo gaar ahi oo maamul goboleedyada qaarkood ka yimaada laba in tirada ergada dooranaysa kuraasta baarlamaanka laga dhigo 101 ilaa 150 ergo saddex in meesha laga saaro xisbiyada siyaasadda oo lagu galayo doorashada afar iyo in maamul goboleed kasta ay doorashada ka dhacdo laba deegaan doorasho aysan noqonin deegaano badan si kastaba ha ahaatee qodobada qaar ayaa madaxweyne farmaajo looga tiro batay isla markaasina waxaa macquul ahay in uu keligiis meel cidlaa ku soo dhaco oo danaha uu leeyahay gebi ahaanba laga soo horjeesto oo halkaasi lagu burburiyo dhinaca kale siyaahayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo la kulmay safiirka swiden siyaahayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka swiden u fadhiya soomaaliya master stefan tilander kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka joogtada ahi ee ka dhexeeya labada dal waxa ayna sheegeen in labada dhinac ay ka go'an tahay in ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood siyaahayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka mahad celiyey dowladda swiden taageerada iyo garab istaagga ay siiso shacabka iyo dowladda soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale maraykanka oo kulan gaar ahi la yeeshay saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka xubno ka socda dowladda maraykanka ayaa kulamo gaargaar ahi saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho kula qaatay hogaamiyaasha puntland jubbaland iyo koonfur galbeed ee soomaaliya kulamada oo ka dhacay xarunta xalana gaar ahaan dhismaha safaaradda maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay safiirka maraykanka u qaabilsan soomaaliya danjire donald yamamoto taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada maraykanka ee afrika jeneraal anderson iyo taliya ku-xigeenka taliska ciidamada maraykanka ee africom yong intooda badan waxaa kulamada uu maraykanka la qaatay saciiddani axmed madoobe iyo cabdicasiis lafta gareen diiradda lagu saaray ammaanka iyo la dagaalanka ururka al-shabaab sidoo kale waxaa kulamada lagu soo qaatay iskaashi xoog leh oo dhex mara taliska ciidamada maraykanka ee qaaradda afrika iyo saddexda dowlad goboleed si meel looga soo wada jeesto dagaalka adag ee lagula jiro la dagaalanka ururka al-shabaab oo soomaaliya dhibaato badan ku hayso qoraal ka soo baxay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiimadda kulamadaasi ay ahaayeen adkaynta xiriirka dhinacyada si loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka ah ururka al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya maraykanka ayaa ka mid ahay dalalka sida weyn u taageero dowladda soomaaliya wuxuuna howlgallo dhanka cirka ahi ka fuliyaa gudaha soomaaliya asigoo inta badan iyo ciidan ka tirsan ururka al-shabaab duqayn xooggan ku dilo